sidaa darteed taasina wataa taasina wataa walaale 600 baad ku dhufatay qolka oo 1400 ka 1200 saaran tahay baad 500 ram ku siiso 900 taagneen ka geeyada igu cali waliba mar kale waliba igu cali wayay oo inta waa daarood qosolka waa ugu yaba dhamaan macala inta yar orgalka naga aho bal hal mar idinku magaca noqonaya hadda ku dara inta ka dhimanay haddana waxaan ku xaq inta waa daarood qosolka waa ugu yaba maqdi ma ogaan inaad oo inta waa daarood qosolka waa ugu yaba oo inta waa daarood qosolka waa ugu yaba anaaba qosolkii u codayay de waastaba marisay dadka xaqiiqa ma karibo wadaadini oo inta waa daarood qosolka waa ugu yaba qosolku waa hawiye oo intu waa daarood abwaanka in laga badiyey daarood buu ayaa ka dhaadhicina waraabta abwaan waa laga badiyey meesha qabiilka lagu cahayay aad u yimaado iskan fiiri baliskan waa la ogol yahay maadaama uu qolku dee waxa weeye qol leh maartay abargida aad u tahay ee hawiye tuuye waa la ogol yahay hadda maanigii baa igu soo kalqootay inta yarda waa la ogol yahay midda lada hadda cod baa naga khaldamay aniga xagga u codiyay markii hore qosolka hore nagu sii qufula haddaanu qosol kaleena carda inta ha badiyaan inuu cod naga khaldamay cayda waan ku tusi waxaanan waa ogahay tirada hadda codka waxaan ku tusi hadda fiiri maya wallahi hadda soo celi sababtoo ah halkan hadda dadba xaggii hore iska aaday oo waa la qabyaaladaya qolka markaa leeday badana qosolka iska qalqaataa moogtahay marka dadba markii hore iska sii niyeystay waa daarood qosolka waa daarood oo inta waa hawiye kuwa naga maqan oo si aan codayo marka qaar baa naga wiyi qosolka laana taabta la taabta la taabta maama oo inta leedii sikriyo qolkaaga lagaaga badiyo marka shanaad waaye se wax u wadaa marka ogolahay caadi weeye qolku waa 50-50 weeye daarood yahu ka dhexeeya bigdil ma waa tiro kontomeeya waxa lagu kala badinayo daaroodka hadda haddaad tiktok eegto 800 baa u furan 850 baa u furan hawiyaana waa dadnii oo xadaariyiina qolka ay balaayada ka socotay intaan marka dhegayso maya ana hadda ku sheegay intaan waa la ogol yahay dadka oo dhan soomaalidu caada ay leeyihin baa jirta meesha iyaga ay u arkaan in lagu maagayo ama lagu karkarinayo kulligood way istaawadaan way joogaan arrintaasi waxa weeye mj baanu ku baranay wada dhiig meelan oo marka lagu socdo iyagaa camira qolalka waxa weeye maratay sida qolka daair cala sio kale markuu ku dhegay waxyaabaha intan waa la yaqaan intan waa maagitaanka waalaakiin feri ma og tahay markii hore waxani inaysan jirin ee qolkoo intani saaran tahay 600 saasay ahayd macnaha kaja ma lahayn markii hore taas weeye marka codka fiigee laga hadlaya waa midkaas weeye haddaba barnaamijkeenii hore aanu sii soconaynaa madaxweynihii shilinka meeshii abgaal baa ku fadhiday jilbaxulisteedii bool baad nagala yaa madaxweynuhu shilin madaxweynihii uu shilinka raabay baa boolkaasaa rabaa inaan ka hadlay sikriyo halkaagasiy boonkar waa salaamayahay abdi sida ha asadow soo dhowow midda labaad waxaan rabnaa inaad ka hadasho walaalow dadku qabiilna waa kor waa ka wada yihiin qabiilooyna waa kala yihiin sidaa aad u aragto adeegsiga daahir calasow waa adeegsanayo waxaa weeyaan ma taqaanaa maya waan ognahay waxaaba rabnaaba macnaha inuu caadi macnaha fikirkiisa uu u caddaysto waxaan rabnaa waan ballanqaadnay annagu inaan soo saarno dhallinyarada dhinacashe lagu celiyey marka ma fahamsan tahay in reerka hal nin ka dhaqdhaqaaqaya oo ka shaqaynayo arrintaas sidoo nala wadaag waya horta midda boolkan ku hormaraya horta waana idin salaamayaa dhammaantiin waxaana horta arrinta boolka
toban jeerna waa arkay qolal looga hadlay waa la iibsadaa waa la yeelaa waxaan rabaa daaroodku ma waxaysan aqoon IT-ga iyo qaabka loo isticmaalo social media-ha qaabka u shaqeeya miyaysan aqoon waa qodob mise lacag aysan waxba ma gadan karaan horta intaas labadaas su'aalood in laga jawaabo rabi lahaa sababtoo ah haddii la iibsado oo bool la iibsado warilmaadeeryaalo iibsada alaa halkaa inta iska daysaan bool la iibsada inay kara yeelan inta iska daysaan haddaad wax haysataan xoolo ilaahay la siiyana wax iibsada haddaadna aqoonteeda lahayn oo qaabka loo iibsada ama wixii aadna garanayna war waxaa ma naqaaneen noo sheegana dhaha si cad waa idiin sheegaynaa waa midda kale inaad noo cabaysaiibsataadakiin aqoon may baahida idiin haysan anaga nu ahayn walaal waa intaas hadaa runta kuu sheego ida waa midda kaleo waxaa tiri reerka hal nin baa kana dhaqaaqaya moogashiin war ilmaadeeryaalo inta isku tagtaan hal nin soo dirsado ninkaa u dhigma daahir calasow waa oday hawiye waa oday irsabaaleh wax kasta xumaan iyo wanaagan waa nagu matalaa runtaa idiin sheegaynaa daahir ama iska dhiciya ama waxa waaye hayde ka adkaado annagu waa idin fiirsanaynaa xataa boqol haddaa kusoo dirtaan waa idin fiirsanaynaa waa hal nin keliya marka nabayow inta waxaa iska daysaan daahir waa idin matalaa iyo kan iyo war annagu waxa waaye ninkeenna odaga ah waa ku daba fayshadnahay marka idinku boqolkaana ku kala socotaan intaa iska daysaan war daahir waa kaas bannaanka taagan oo weliba ma duushaayo 72 hours inaad soo jeeda aan u ogahay oo hataa seexa laaday marka abwaana waa ku ixtiraamaa ma rabo inaan kugu fogaado waxaanu waa kaftan waxba dhiigiisa kuu karin iska seexo daahirna waxa waaye waa odageenni waa ka dambayna cid ka daba hadli kartana male waan idin salaamayaan waa yahay horta asadow waad riyaa hadashay daahir ma duushahay inuuna ku aadin dagaallo horona dhex maray ina hawiya waa ku barteen oo tiktokgaba wuu iga tegey waxa weeyaan caawana way caddayd martii koowaad ee caawaan isku qabanay qolkii salme cawad buu ahaa aadhigi waaye jilibka aa geriri jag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  haa hal mar buu hadlay wuxuu yidhi libaxa laygu wardiyeeyo isagoo welibana meeshaas cumaamad yar uu ahaa marka aanu koonis isku qabanayna figurocelo waxaad sawirka bedel deenaadar muudka iga waa yahay taasi waa caddayd aadna waad ogtahay ilaahina waa ogyahay hawiyana waa ogyahay daahir af soomaali iyo bahdilaad marka ay noqoto in laysla hor fadhiistay iguma aado walaale adiga iyo hadda halkaa duflo oo ka degayna walaalow